horta shacabiga Soomaaliya waxaan u sheegayaa 8 milyan ay bixiyeen xukuumadu ayaaba nooga daray baan leen ee commission-ka la siiyay sababta habrashada ugu weyn keentay inay tahay baan qaba 8 milyan waxay ahayd inay xisbiyadu qaybsadaan oo xisbi waliba qaybtiisa keenabe Kulmiye ashuurta dadka masaakiinta laga guray leeyahay 8 milyan baanu bixinay gidaar wadu wuxuu la taagan yahay 8 milyan baanu bixinay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan doonayaa inaan shacabiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay lixda gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaal qaybintu gobol walba waxaa laga waayay barasaabadii iyo taliyaashii qaybaha waxay la socdeen muuse biixi cabdi ilo ololeynaya waxaa la waayey cid istiikarada ka furta meelaha commission-ku ku qabanayaan iyo calaamada xisbiga Kulmiye leeyahay commission-ku iyaga gacantooda intay salaana qaateen gacantooda una tagay oo ku furfuray calaamada iyo istiikarada iyagoo waayey biliskii iyo ciidamadii hawsha la qaban lahaa waxaan leenahay commission-ku hadday u dhigan hadday ciidanka biliskii iyo ciidamada amniga laamaha amniga ay u dhigan nuglaan waayaan commission-ka doorashooyinka qaranka commission-ku hadday awaamirta soo saaraan iyo fulinaya ee ciidanka biliskii la fulinaya biliskii hadii uu haysto un xisbiga Kulmiye inuu amarka ka sugo dee waxaan leenahay wax dhex la yiraahdo ma jiro waxaana midmadow gelaya kalsoonida iyo fulinta awaamirta commission-ka ee waqtiga ololaha doorashada saaka waxaan waa naloo keenay korof kundhagii baa naloo keenay xisbi ahaan waanu wixaan ku dari karayna ku daraynaa laakiinse fulintii haddii xukuumaddiiba aanay diyaar u ahayn inuu fuliso yaa fulinay aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan aad iyo aad u cambaareynaa ka xisbi ahaan shuruucda dalka ee ninkii fulin lahaa ee ilaalin lahaa ee ku faa'iiday isagii laga ilaalinay waqti aakhir sabab baan joognaayo xisbi mucaarada wuxuu ka baryayaa xisbigii talada haya wuxuu ka baryayaa war sharciga aynu ilaalino waxay ahayd in xisbiga mucaaradka la baryayay oo la yiraahdo war xisbiga mucaaradka shuruucda ilaali laakiin xisbigii talada dalka haya baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka ku soo noqo haddii maanta la islaahdo tiriya xisbiga Kulmiye sharci darradu dalka ka sameeyay haddii la israahdo tiriya waxaan tirin karnaa macaadeeda inoogu dhacaysa cadceeda inoogu dhacaysa haddaan islaahdo xisbiga Kulmiye sharci darradu dalka ka sameeyay shuruucda dalku baabiye haddaan islaahdo tiriya saaka waa ogtiino markii hore qaybta galbeed kun baa ogeydeen waxay ka sameynayeen saaka barina way u kaceen balli kaliil bay joogaan qayb ka midii way ka ololeynayaan iyagoo ashuurtii dhiiggii dadkani lahaa iyagoo ku ololeynaya dhiiggii dadka masaakiinta laga guray iyagoo ku ololeynaya waxaanu leenahay war nimankan tuurta ku qaatay sharcigii dalka horta ciddii qabanaysa inuu helo ciddii muuse biixi ku odhanaysa war waad dhacday muusow imikaa la odhan kari lahay xeerkaasaa jabisayey hadhow yaa muuse ku odhanaya waad dhacday horta ciddaanu helo way muuqataa inuu dhacays way muuqataa degmada Hargeysa wuxuu ka raray lixda degmada Hargeysa wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu fara weyne ku rogay waa indha sarcaad waxaas waana astaamihii xisbiga udub welibana kani taxad ku kasiixiga taxad ku kasiixiga udub udub waa bay xishoonayeen waxyaabaha qaar bay ilaalinayeen kuwani xitaa xishoodna maray waxaan kaga baxayaa waan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga kow waa inaynu helnaa horta awooddii ama aynoo muuqataa shacabiga Soomaaliya aanu muuqataa awooddii xisbiga Kulmiye
qaban lahayd si kalsooni u timaado waanu qeylinaynaa waa ogeydeeno imika waxaan idiin sheegayaa ganaaxii labada xisbi la saaray ilaa imika meelna loogu soo bandhigay oo liidi waxaasaanu ku ganaaxnay waxaana waanu ka qaadnay ma hayno kumishunkuna dee iyagii baaba meel allaaliya meelay wax ku fuliyaan iyo cid u fuliyaan la arrintaasina waxay kumishinka doorashooyinka niyajab ku tahay shacbiga soomaaliland bay niyajab ku tahay wuxuu isu diyaariyey xisbiga kulmiye cod ma haye inuu dalka boobaabo ugu talagala inuu codka boobo ayuu ugu talagala waxyaabuhu noogu marmarsoonayaana waxaa ka uu ka sideeda milyan u leeyahay cashuurta dalka ahayd ee uu shubay dowladdu shubtay ee cashuurta dadka masaakiinta laga guray ee ucud laga qaaday ee wadani laga qaaday kulmi taageerayaasheeda ahaa ayuu leeyahay annagaale oo shubnay waxaan ku soo gabagabaynayo kaga baxaya deg deg waa in laisugu yimaadaa oo somaalilan inta danaynaysa ay deg deg isugu timaada si kalsooni loo helo culimaau diinka madax dhaqameedka jamhuuriyadda somaalilan iyo cid kasta oo danaynaysa dimuqraadiyaddeenna iyo nabadgelyadeenna waxaan ugu baaqaynaa way arkayaan xisbiga kulmiye in la soo wada cambaareeyo in halkeeda lagu cambaareeyo